hay'adda khayriga ayaa raaxmo oo kaashanaysa rajo oo ah hay'ad fadhigeedu yahay Copenhagen ee dalka Denmark ayaa si wada jira macaawimo isugu jirta miciishad kala duwan gaarsiiyay dadka degan Cabdigeedi oo ah dadkii ay saameysay duufaantii sagar ee dhawaan ku dhufatay deegaanka ka tirsan Soomaaliland. Caawimadan oo ka mid ah gargaarka dib loogu dejinayo laguna celinayo dadka ka soo barakacay deegaanadoodii ayaa noqon doonta mid wax ka tari doonta baahiyaha dadkaasi. Haddaba goobta raashinka lagu wareejinayo ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda khayriga ee Raxma Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim iyo Nuur Cabdi Samad Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda khayriga ee Raxma. Waxaan ku qaybinayaa insha Allah Cabdigeedi raashin dhan hadda la idmaayo arkasan caanihii iyo sokortii iyo daqiiqdii bariiskii saliidii. Waxaan u dooranay Cabdigeedi waa meelaha ay ku dhufatay hadda la idmaayo duufaanka ku dhuftay. Saasaan ku doorana Cabdigeedi aan ugu keenay raashigan kale gurmad badan bay u baahan yihiin, wax badan u baahan yihiin, waxba uma taagna, waxba dhulka ayuu ka yaalaa, dhibaato badanna way dareensan yihiin. Marka saasaan kale Cabdigeedi ku dooranay, waxa ka qayb galay dheef iyo rajo iyo jimcida raxma khayriya way aaminaya xafsa ka socdaan. Marka kolay aad baan ugu mahadnaqaynaa odayaasha ila taagan iyo dadka ay ka timid iyo jimcida raxma oo ka howlgashay. Intaba waanu hadda la idmaay baaqna waxaan u jeedinaa Soomaaliland kolay in dadkan hadda la idmaayo war laga warhayo oo ay Soomaaliland ka warhayso kolay qaybaheeda kala duwan. Biyaha waxaan u maleynaya biyaha ka fadhiyaan oo salada ka xun tahay. Waxaan aad u jecelnahay hadda la idmaayo baaq ayagaas inuu hadda la idmaayo ummadan kolay in loo soo gurmado. Waxaa maanta runtii halkan aynu ku qaybinaynaa raashin aad iyo aad u qiimo badan oo farabalaadhan oo runtii uu dhan yahay tayadiisu 300 oo qoys oo calaa qoys ay tahay 3 af oo kala duwan saliid caano ilaahay ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Hawsha waxaa ka soo qayb qaatay runtii dad wanaagsan oo muslim organization ah hay'adda dhafa oo ayaa runtii iyadu maalgelisay rajo iyo jimciyada raxma oo runtii ay leeyihiin connection iyo wada shaqeyn wanaagsan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa hay'adda rajo oo runtii ay ka socdaan Aamina iyo Cabsa oo iyagu runtii iyaguna maanta inala jooga laakiin hadda inaga yara maqan. Waxaanu leenahay walaalihiina aad u soo gurmateen iyo danqashada soo danqateen ba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay subxaana wa tacaala ilaahayna dadkan loo keenayna aa ku anfaco inagana inaga aqbalo. Geesta kalena Xabse Maxamuud Jaamac iyo maal oo ku hadlaya afka hay'adda rajo ayaa ka warbixiyay habka caawimadan ay ku timi laguna soo gaarsiiyay ugu yaraan 300 oo qoys. Waxaan maxay ahayday aan ka soconaa ururka rajo organization oo basekiisu yahay Copenhagen Denmark. Aad baan ugu faraxsanahay inaan awoodnay inaan helno mashruucan aan daaf qolo leela daaf oo maxay ahayday emergency response ka bixisal inaan ka helno mashruucan. Dabadeetana aan Alraxma la xidhiidhnay in badan baan Alraxma wada shaqaynaynay. Aad baan ugu faraxsanahay wada shaqayntanan qaaliga ah iyo sida barnaamijkan loo soo abaabulay. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad idinkuna dadka ka soo qayb galay mashruucan aan raashin ka siinay inaad nagu soo baxdeen. Waxa weeyaan dadkii abaaraha iyo ay ku dhaceen duufaanadu maxaa la yidhaahay ee guri la'aanta ay haysteen ee soo kale biyo la'aan ba haysta soo kale wallahi dhibaatadoodu aad bay u badan tahay. Ilaahay ka dulqaada dhammaanteen. Labada hay'ad maxaa la yidhaahay iska kaashaday ururka Raxma iyo soo kale Rajo maxaa la yidhaahay iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba oo ugu bedelo idinkana Ilaahay idigu anfaco. Soo kale dadka qiimaha badan ee meesha ugu imanay runaantii si fiican bay noo soo dhaweeyeen, si fiicanna wuxuu loogu qaybiyey. Laakiin anu waxaan kasii hadli lahaa special hablaha maxaa la yidhaahay umulaha, wallahi umuluhu aad bay meesha ugu dulmayeen. Soo kale biyo ma haystaan, soo kale ilmaha yare iminka dhashay jidhkiisu waxba ma qaadi karayo, haddana hanfiga iyo kulaylka qof kasta wejigiisa iyo bedelaya gamciisa ayuu wallahi ku noolyahay. Marka dhammaan muslimiinteena meel kastay joogaan iyo ummadda kale bilaadanimada ay maxaa la yidhaahay qiimeysa, runaantii waxaan odhan lahaa loo soo gargaaro. Ugu dambeyntana dadkii ay caawimadani soo gaartay ayaa bogaadiyey hay'adaha Raxma iyo Rajo sida damqashada leh ay walaalahood ugu soo gargaareen. Annagu waxaan nahay hadayta qoladii maduufaanka iyo daadku uu ka soo barakiciyey halkii ay joogeen, halkaa aad aragtaan ayaan annagu ku noolahoon joognaa. Kolba wixii alla noogu keenana waan ku qanacsannahay. Waxaan u mahadnaqaynaa ururka hay'adda Rajo iyo Raxma iska kaashaday
إن إن سوق أرسيان دقلا قربها جوجا إسلام كا ولا لا هيا إلى إن صوت إيمودان أي حد يدف يدو أي نو كيران عافمات بابا نوغدرن دو عافمات ذاتك ضم الضوفاك يقلي باجرة وإما كقفع يؤون وقفع كبغتيايا وسكرات كنغرية دا ومجرته وحبا مجران دائما نصوت يموضو وعافمات كان على نوغدرو يانو جعل هاي أنو نجي الجيران هاي هذا ما قعدوا ما قاني فوكسو نو يمد الله ودم دافو isku soo wada duuba dadkii ay saameysay duufaantii sagar ayaa caawimo kala duwan ka helaya hay'adaha khayriga oo wax ku taraya walaalahooda ay saameyntu ku yeelatay duufaantii dhawaan ka heshay qaar ka tirsan deegaanada Soomaaliland ahmed maxamed maxamuud ahmed koobi telefishka 24